الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما أنتي وحالك المرتين أبوه شيخ عبد الله الشوكي وأه عالم كتخصصي علم الكلام كفلسفة عقائد كيبمان علوم تكريك التسن معقولاتك مركو عن جعلان لهنين ما أنتي ويدينو سؤالك ومن أو قصابسا عقيدة ده. ان شيخ وحا بري هاند مكوب بدن ايا سوشيال ميديا ان يبرح بالشده وضاء نلقي اليوم مراحل دده مركا سيدان لو كنت يقال كلا ضوضها شيخ الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مركا وروان كعلم هاد علنا هي القران كان هاد مكوب بدن له قلت سؤال اسمه سؤال هاد مهم واحد وحيالها دودها اللوغو غير كره واحد كم بدأ مركو هوري لوضع قفل دودة هي سعر لمضوع كهالان علم كان آداب البحث والمناظرة في كهذا شهر مناظرة وانا قلت حيسا لبوقف ونظيران بسكوة أقوننا له واحد يكد دودة هي أن أقون له ميت كستانا بجيد كيسو يهي يوحق وغادينا هيو إن حق لجيرو يهي oo xaqiiqada dhabta ah in laga yool geero qof kasta uu raadinayo marka waxyaalaha la sameyn karo waxa kamid ah tusaale ahaan mas'alada laga doodayo dabiicadeeda ayay ku xiran tahay dooda iyo niqaashka sida uu noqonayo marka waxa laga doodayo hadii ay yihiin masail ilaahiye ama ilaahi jirtaankii soo kale ilaahi wujoodkii soo kale waxa muhiim ah qofka mulhidka ah oo masaishaas ka doodaya inu aqoon ama bees u leeyahay aqliyadka bees u leeyahay sidoo kale qofka muslimka ah oo rawa inuu kala doodo waa inuu aqliyadka bees u leeyahay macnaheedu waa inay jirto wax la yiraahdo aqbiya mushtaraka waa inay jirto meel la soo imaan karo garoon ah oo bees ah oo doodi laga bilaabi karo labadii qofba waa inay jiraan marka laakiin labadii qof ayagoo beeskii aan isku waafaqin ama cilmigii mantiqii tusaale ahaan iyo culumtii aqliyadka beeska ahayd ayagoo aan aqoonin dooddu ma ila ku dhamaanaysa waxyaalaha kale waxa ka mid ah hadda mar dhaweeyto dood aan dhageysanayay oo dhexmartay mulhid iyo nin muslim ah oo culuma ah oo ka niqaashay mas'aladaas waxay ka hadlayaan macnaha diinta islaamku sax miyaa mise way khaldan tahay yani waxay ka sheekeynayaan tusaale ahaan ay ka hadleen saxada diinta islaamka iyo qur'aanka saxadiisa iyo mas'alad noocaas ah ayay ka niqaashayaan ninka la doodayayna wuxuu leeyahay ilaahay maba jiro waa mulhid marka waxaa ka mid ah akhdaada lagu dhaco qofkii mulhidka ahaa in lagala doodo diintii iyo qur'aankii masixan yahay mise waa khaldan yahay iyadoo marka aan lagala doodo ilaahay wujudkiisa yani marka koowaad qofka mulhidka ilaahay wujudkiisa waa in lagala doodaa ilaahay wujudkiisa markuu qiro waa in lagala doodaa ilaahay afcaal ficil faacil muhtaar ilaahay ma yahay ficil musamayn kara kabacdi waa in lagala doodaa ilaahay mucjizo inuu uu sameeyey oo mucjizo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey oo awoodo kabacdina mucjizadaas inay tusin karto rasuulka inay saadiqin yihiin ilaahay rasuul uu soo diri karo rasuulka qur'aankaas inay la yimaadeen masaa'ishaas inay la yimaadeen qur'aankii iyo axaadiistii iyo diintii inay la yimaadeen kabacda laga doodi karo markaas qur'aankii iyo masaa'ishii kale marka dood wax loo gulgaarka waxa weeye labada qof oo ka wada hadlaysa masaa'isha cilmiga ah in ardiya mushtaraka ay jirto dad macquulaadka iyo mantiqii yaqaana ay yihiin tusaale ahaan Fakhruddin Razi kitaabkiisa la yiraahdo munaadaraatun fi maa waraa an-nahr nimbu intuu la dooday buu wuxuu yiri ma kaana yumkinuhu an yacrif aljawaab li'annahu kaana qaasira fi lmantiq ma awoodin buu yiri markaan ku soo arooshay shubhadii inuu ii jawaabo muuse awoodin buu yiri ninkaas waayo wuxuu yiri cilmiga mantiqa qaasir buu ku ahaabi oo waa ku gaabnaa cilmiga mantiqa aqoon dheer uma lahayn marka qofkii inuu aqoon mantiqii iyo culumti kaloo macquulaadka ahayd oo ehel uga dhigi lahayd munaadarada inuu geli karo waxay keenaysaa taas naftirkeeda inaan wixii laga gulgeero oo ka gaabiyo intaasaan kusoo gaabinahaya wasalaamu calaykum sheekh aad baa umahadsan tahay su-aasha labaad oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan kalaamka ama culumtan macquulaadka la isku yiraahdo falsafad guud naga sii intay u kala baxaan iyo faa'iidada ay u leeyihiin su-aasha hore haddii aan ku weydiinayo ahayd doodaha lala gelayo dadka ama islaamka ahayn ama firiqda kaleeta islaamka ah intaa waxaan jeclaan faahfaahin yar in naga siiso
waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Cilmulkalaamku ama cilmigan caqaa'idku oo cilmulkalaamka ah faa'iido noocyahu u leeyahay in la difaaco xaqii malaaxidana la radiyo iyo cilmigaas inta uu kala baxo. Cilmulkalaamku haddii aan soo gaabin waa qawaacidda iyo aasaaska culummada islaamku ay dejiyeen ayna ugu talagaleen inay ku difaacaan diinta islaamka, inay ku difaacaan ay ugu talagaleen. Cilmulkalaamku marka waa cilmiga keliya oo awoodda buuxda u leh in caqaa'idka adilo uu ka sugo shubahaadka ugu soo ururinahayo oo malaaxidada iyo dadka lamidka ay ku soo ururinahayaan uu ka difaaco. Marka cilmulkalaamku markii aad fiirisid juhuuddii culummadeenna islaamka laga soo bilaabay imaamkii weynaa Abulxasan Ashcari iyo a'imadii ka soo horreysay al imaam Abu Xaniifa oo kale iyo imaam Shaafici oo kale, dhammaantood waxay juhdi badan ku bixiyeen si caqiidada u difaaci lahaayeen, ay ula doodi lahaayeen firaaqda ahlulbidca ah. Waa garanaysaa al imaam Abulxasan Ashcari inta kutub uu ka alifay diintii Muctazilada iyo Qadariyada, sidoo kale ardadiisii raggii ahaa al-ustaad Abulisxaaq al-Asfirayini iyo talaamiiddii ka dambeysay sida al-Qaadi al-Baqilani, al-Imaam ibnu Furaq, al-Imaam Cabdulqayr al-Baghdadi iyo dhammaan juhuudda a'imada waaweynada ashaacirada ay ku bixiyeen cilmulkalaamka si ay u difaacaan diinta islaamka shubahaadka iyo waxyaalaha lagu soo ururinahayo oo dacniga diinta islaamka ay uga difaaceen. Wax kaa qarsoon ma ahan juhdigii al-Imaam al-Ghazali raximahullahu tacaala zabankiisii uu sameeyey oo isagoo adeegsanaya cilmulkalaamkii uu naqdiyey falaasifadii, kitaabkiisii weyna taariikhda falaasifa ahaa uu ku naqdiyey, sidoo kale wuxuu naqdiyey firaqdii kale oo xaqa khilaafsanayd sida baadiniyadii oo kale qadaa'ilul baadiniyyi uu alifay, sidoo kale al-imaam Fakhruddin Razi iyo juhuuddiisii weyneed cadiimka ahayd. Waxaa la yiraahdaa in ka badan saddex kun oo masaalo ayuu falaasifadii ku radiyey oo ay ka mid tahay cumuuman masaa-ishaan ka hadlaya al-usuul iyo furuuc iyo mandiq iyo kulli masaa-isha uu ku naqdiyey falaasifada. Ilaa culummada islaamku oo mutakalimiinta juhdigaasi ku soo jiray, cilmulkalaamkuna waa cilmiga keliya u taagan markasta in la naqdiyo shubahda caqaa'id lagu soo ururinahay. Su-aashaada qaybta labaad oo ah culumta uu u baahan yahay qofka jooga zamankan oo la rabo inuu ku hubeysnaado si uu u noqdo qof awood u leh inuu difaaco caqaa'idkii shubahaadkiina ka naqdiyo maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu yaqaano cilmiga mandiqa. Cilmiga mandiqa ah waa cilmiga aasaaska u ah fikirka qofka, fikir saxiixa inuu la yimaado oo fikirkiisa saxiix ka dhigi kara, fikirka faasidkana ka soo wici kara, waa cilmiga mandiqa. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa cilmu al-aadaab al-bahth wal-munaadara, cilmiga la yiraahdo waa inuu yaqaanaa oo ah sidii niqaashka cilmiga ah uu u geli lahaa. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa al-umuurul caama waxa la yiraahdo oo ku saabsan istilaaxaadka falsafiga oo dhan, istilaaxaadka kalaamiga uu ku baran karo. Waa inuu dhammaan culuum badan oo ku tacluuqda cilmulkalaamkaas oo hadda majaal aan la soo xisin karin, yani majaal kusoo waasi noqonayn, inuu barto ayaa qofka qasab ku noqonaysa si uu awood ugu yeesho inuu diinka difaaco. Shaqada waa maasan tahay. Su-aasha kale oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa jira markii firaqda ama diimaha ay aragtiyo isku khilaafayaan meel firqo walba ama diin walba ay ka duuleyso ama si ay u arkaan waxaas ay ka duunayaan, waxaa jira marka waxaa la yidhaahdaa nadariyatul macrifa ama falsafatul culuum. Falsafatul culuum adoo soo koobaya noocee ah ama nadariyatul macrifa noocee ah bay islaamku haystaan firaqda ka soo horjeeda ama diimaha ka soo horjeeda nadariyatul macrifa noocee ah bay haystaan? Su-aashaas oo ah dabcan waxaan u fahmay macnaha nadariyatul macrifa hadda ama epistemology oo qarbiga aad hadda uga soo caan baxday oo mashhuurka uu ka dhigay aadna u ictiniyey John Locke kitaabkiisa la yiraahdo Muqaaratun fi al-Aql al-Bashari. Waxa u fahmay macnaha nadariyatul macrifadaas mid u dhiganta islaamku ma leeyahay macnaha inaad su-aasha asaasta. Islaamku waa ugu horreeyey John Locke iyo qeyrkiis oo ah dadkan qarbiyiinta islaamka ugu horreeyey nadariyatul macrifada. Bal bidaayaadkii hore culummada islaamka al-imaam Abulxasan Ashcari kitaabadiisa uga hadlay in badan falsafada culuumkii nadariyatu macrifa ku saabsan. Aad kitaab al-imaam ibnu Furaq mujradu maqaalaat Abulxasan Ashcari, madaarik al-culuum iyo aqsaamu al-culuum iyo xaqiiqat al-cilm iyo sida Abulxasan Ashcari uu aaminsanaa ayuu wax badan ka qoray. Sidoo kale ardadiisii ardadii ka dambeysay al-imaam Cabdulqayr al-Baghdadi oo kale
كتاب عيار النظر اللي يرادوه اللي فيه وهل لي مناظرة ذا سيدو كلنا إن بضنا حقائق العلوم كامل أو شيء كي أي ما بضنا كتابك قرطي أنت فلسفة العلوم كان واحد أد تدوري وحي هاي العلوم هذا يحلو صنادة وحام مشهورة متن قال الدراسية ومتن الحقائق النسفية إمام النسفي وحكم بلاوي حقائق الأشياء ثابتة والعلم بها متحقق خلافا للسوء فصدائية حكم بلاوي يعني إمكانية معرفة وحليمة معرفة إلي صورة قلتها إن واحد لبران كرو شيء كستمعيار علمية إنو ليه وحلقي هنا واحد تغيضات إن كرا يضعها صورة قل معها إن واحد لبرتو وكاسو إمام كوكور ديو وخلاصو فصدائي لوحي حقائق الأشياء ثابتة أشياء حقائق دودو ويسوغان تحي والعلم بها متحقق إن لبرتنا ومتحقق وأشياء سبو علمية شغل لأغاله أنا قدرت كسو فصدائي لوحي حقائق إن كرا يكور دولين sidoo kale imaamku imkaaniyada macrifta ma ku ka hadlay in la barto in ay shaygu suurtagal tahay sidoo kale wuxuu ka hadlay masaa'ilka macrifta resource of knowledge waxa la yiraahdo xaqiiqay aqoontaas ka iman karto markaas wuxuu yiraahdaa asbaabul ilmi lil khalqi thalathatun al hawas salima wal aql wal khabar asbaabta ilmiga khalqiga waa saddex hawasta salimada ah oo nabad gashay hawasta shanta ah iyo aqliga iyo khabar marka waxa arkaysaa yani inay culimada ahlus sunnah aad ay ciyaarna u siiyeen nidaamka macrifta sidoo kale kutubta waaweyn ee culimada ahlus sunnah sida maqaasidka mawaaqifka al madarib al aaliya kutubtaas oo dhan waxay ku wada bilaabeen culimadu ay u hadleen yani muqaddimadkooda baab nadar waxa baab aqsaam al ilm madarik al ulum ayagoo halkaas culimadu aasaas ahay fikr falsafi ah oo mawduuci ah oo ahad kasta lagu la niqaashi karo oo ruuyo kown ruuyo caalami iyo koonkan laga qaatana ku dhismaysaa dad waxa la leenahay culimada islaamka oo horeysay John Locke ee midrigta macrifta dawladda